annaga ku jirnay sidoo kale waa lagu dhici waayay arintani in baarlamaanka 11 ay ku dhacaan waa taariikhi shacabka Soomaaliyeedna waa way nagu taageereen assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh baahda media waa maasantihiin maanta waxaan halda ka soo baxnay golaha shacabka iyo aqalka sare kulankii wada jirka ahaa 30 Maars 2024 ay ku lahaayeen halkan alxamdulillaah waxa inoo soo gabagabowbay oo doodo socday bilaawday doodii dastuurka 4tiisa cutub ee ugu horeysa ee bilaabantay February 2024 oo isbuucii hadda ugu dambeeyay ay doodihii soo gabagabowbeen maanta waxaan halkan u joognay in loo codeeyo oo la ansixiyo oo waliba codeyn qaabka sharciga uu qorayo ahayd kow in la raseeyo cutub cutub loo raseeyo ka bacdina loo codeeyo labada aqal oo gooni gooni u kala codeynayo si fiican bay u dhacday waa loo codeeyey waa la ansixiyey waa maalin taariikhi aad iyo aad u weyn waxaan rabaa inaan halkan ka xuso arrintan iyo shaqadan ay ku guuleysteen baarlamaankan 11-aad waa markii ugu horreysay oo labadii baarlamaan oo lasoo dhaafo 9-aad iyo 10-aad ay shaqo ay ku dhici waayeen waa shaqo ay ku dhici waayeen in baarlamaankii 9-aad oo la rabay inuu dhammaystirka dastuurka amba qaado inuu dhammeeyo ayna qaban inay u soo gudbiyeen baarlamaankii 10-aad annagaa ku jirnay sidoo kale waa lagu dhici waayey arrintani in baarlamaanka 11-aad ay ku dhacaan waa taariikhi shacabka Soomaaliyeedna way nagu taageereen aad iyo aadan baarlamaanka qof kasto rool ku lahaa iyo guddoonka iyo guddiyada ka shaqeeya ugu mahadcelinaya shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu faro dhammaystirka dastuurka waa shay aad iyo aad muhiim u ah dowladnimadeena dhammaystiriyo waana ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo maanta dadkii ansixiyay inaan ka mid ahay adinkana aada idinka mahadcelina sidee u aragtaa dhaliisha madaxweynayaashii hore iyo siyaasiinta mucaaradka shaqada dhammaystirka dastuurka Soomaaliya waxaa iskale labada aqal ee baarlamaanka shaqadan annagaa iskale qofkii baarlamaan oo raba inuu ka qayb galo madaxweynayaasha hore waxay ku jiraan baarlamaanka ha imaadaan ra'yigooda ha soo bandhigaano ha diidaana ha saxaana waxay rabaan laakiin inaysan baarlamaankana imaanin waajibkii loo xil saarayna aysan qayb ka ahayn oosan baarlamaanka ka doodaynin haddale inay diidaanna sax ma ahan waana ka xunnahay arrintaas inay dhacdo laakiin mas-uuliyaddana waxaa qaatay baarlamaanka intiisa kale insha allah kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet